dowladda Soomaaliya ayaa maanta hakad gelisay diyaarad geyn lahayd magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose madaxweynaha hore Sheikh Sharif Sheikh Ahmed dhanka kale shir looga hadlayo go'aankii dowladda ay ku joojisay diyaaradii qaadi lahayd madaxweyne Sheikh Sharif ayaa hadda Muqdisho waxa uu ugu soconayaa qaar ka mid ah xisaabta siyaasadeed ee dalka ka jira Maxamed Cali Maxamed ayaa warka faahfaahintiisa noo soo koobay waxa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulla Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho loo diiday inay ka duusho diyaarad qaadi lahayd madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo dad shacab oo ku wajahnaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose ujeedka Kismaayo ugu wajahnaa Sheikh Sharif ayaa waxa ay ahayd sidoo kaga qayb gali lahaa calaamsaarka madaxweyne madoobe oo lagu waday in 24ka bishan lagu qabto magaalada Kismaayo ee Jubaland madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif ayaa saaka wuxuu ka yimid dalka Turkiga oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa isagoo uu la socday diyaaradda Turkish Airlines sida xubna ka tirsan shaqaalaha garoonka diyaaradaha radio kulmiye u sheegeen diyaaradan oo ay wasaarnaayeen rakaabka shacabka iyo wafdiga Sheikh Sharif ayaa lagu wargeliyay kolkii u diyaar garoobeen inay raacaan diyaaradda in la joojiyay aaditaanka Kismaayo ee diyaaradaasi laakiin lama sheegin sababta sida uu sheegay xildhibaan Saleeban Maxamuud Haaji oo ah gudoomiyaha xisbiga himilo qaran isla markaasina wafdiga qayb ka ahaa maya diyaaradii oo idil oo shacabkii Soomaaliyeed oo wax walba leh ee isku jiraan ayaa la joojiyay qoraalkeedu wuxuu ka dhashay wafdigan ka bacdina markaan ogaanay in diyaaradii xaniin tahay annagu waxaan la hadalnay affiliationka ama hay'adda garoomada iyaduna waxay tiri amar naga horeeya ayaa jira oo xukuumadda ay nasiisay waxaan doonayaa inaan la hadalno wasiirka affiliationka isagana waxaan la sheegay inuu safar ku maqan yahay waxaan la hadalnay xafiiska rasmiga diyaaradaha waxaana la weyn waxa madaxweynaha dalkana waa maqan yahay marka sidaas ayaa waxaa loo waayay jiha maaragtay sheekta sababta ay ku joojisay diyaaradda go'aankaas waxaa loo aragnaa go'aan xareer marsan hannaanka dowladnimada iyo dastuurka dalka u yaalla qodobada dastuurka lagu heshiiyey qodobada 21aad ee xorriyadda isu-socodka iyo degitaanka qofka inuu xor yahay meesha doona degi karo Diyaaradan qaadi lahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Xanibaad lagu sameeyay ayaa waxa ay timid kadib markii maanta hay'adda dowlad sareedka Soomaaliyeed ay soo saartay amar ah in shirkad kasta oo duuleysa Kismaayo inay soo weydiisto xafiiska hay'adda fasax duulimaad 24 saac ka hor waxaa sidoo kale loogu in go'aankaani uu yimid hortiis Sheikh Sharif ama gadaashiis laakiin xildhibaan iyo qaar ka mid ah madaxdii hore ee dalka oo ugu weynayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa siyaabo kala duwan arintan kaga hadlay Xasan Sheikh Maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa qoraal bartiisa Twitter-ka uu ku soo qoray wuxuu ku sheegay in Soomaaliya muddo 30 sano ay sugeysay inay gacanta ku dhigto maamulka hawada waxaana uu yiri waa xaalad murugo leh in dowladda ay isticmaasho maareynta hawada sidii hub siyaasadeed oo saameyn culus ku yeelan kara xasiloonida iyo siyaasadda midnimada dalka ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud intaasii kadib waxa hoygu ka degay magaalada Muqdisho maanta tagay Sheikh Sharif Sheikh Ahmed erga ka socota xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu hoggaaminayay wasiirka amniga gudaha Maxamed Abu Kar Islaaw Ducaale isagoona kulan gaar ah la qaatay Sheikh Sharif waxaana la tilmaamay inuu raaligelin ka siiyay wixii maanta garoon ku qabsaday Sheikh Sharif hase ahaatee sida ay sheegayaan wararka heshiiska kulmiye wasiirka ayaa laga codsaday in warbaahinta ka sheegay raaligelinta xukuumadda kulan ayaa haatan magaalada Muqdisho wuxuu uga socdaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka kuwaas oo kala matalaya axsaabta siyaasadeed ee dalka kulankan ayaana waxaa lagu hadlayaa xayiraadii maanta lagu sameeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo ku sii jeeda magaalada Kismaayo waxaase laga dhursugaya warka ka soo bixi doona xukuumadda Soomaaliya Al-Shabaab ayaa askar dilay hubiye gaadi dagaalna way qabsadeen weerar wax ay ku qaadeen xarun military oo ku taala gobolka Shabeelaha Hoose Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa warka faahfaahintiisa ino haya Dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku bilaawday qaraxyo ismiidaamin ah waxay ku qaadeen saldhig ay deganaayeen ciidamada military-ga Soomaaliya oo ku yaala deegaanka Ciirsaliini una dhixiya magaalooyinka number 10 iyo number 6 ee gobolka Shabeelaha Hoose qaraxyada kadib ayaa Al-Shabaab waxay dagaal toos ah ku galeen xarunta ciidamada iyadoo muddo kooban kadib si buuxda ay ula wareegeen xerada ciidamada sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah ciidankii ka badbaaday weerarkaas iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa weerarka qaaday saaka aroortii hore xilli ay hurdeen ciidankii ku sugnaa xerada waxayna ku dileen in ka badan 20 askari iyadoo ay dhaawacmeen tiro intaas ka badan sidoo kale Al-Shabaab ayaa la sheegay in halkaas ay ka kaxaysteen gaadiid dagaal oo gaaraya ku dhawaad 10 gaari waxaana ku jira qaar ay saaran yihiin hubka culus sida ay keenayaan u xaqiijeen saraakiil ka tirsan ciidan gurmataan u gaaray deegaanka lagu dagaalamay
gaadiidka ay Al-Shabaab qabsadeen ayaa la sheegay inay kala hayeen saddex gaari oo ah nooc Cabdibilaha, laba gaari oo ku xiran yahay qoriga suuga, laba gaari oo saanada oo mid ka mid ah la sheegay inaan laga dajin agabadii ku rarnaa, iyo hal gaari oo booyada oo ciidamadu biyo ku dhaansan jireen. Sidoo kale waxaa jirta gaadiid socon waayo Al-Shabaab ay ku gubeen gudaha ceelka Saliini. Xogta ay sidoo kale idaacadda kulmihiisa ayaa sheegaysay in Al-Shabaab gaadiidkii dagaal iyo agabada kale ee dagaalka ku qabsadeen inay maanta geeyeen tuulooyin hoos yimaada degmada Janaali ee gobolka Shabeellada Hoose oo ah degmada ay si buuxda u maamulaan Al-Shabaab oo gobolka ka tirsan. Saraakiisha militariga Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose oo aan la xiriirna ayaa noo sheegay inaysan ka hadli karin dagaalkii dhacay, balse waxay qaarkood idaacaddu kulmi u xaqiijiyeen dhibaatada soo gaartay ciidamada militariga Soomaaliya iyagoo ka gaabsay in la adeegsado magacooda iyo codkooda. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sidoo kale weerar xal waxay ku qaadeen degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana saraakiisha gobolka noo sheegay in dagaalka Awdhiigle uu u muuqday mid Al-Shabaab uga gol lahaayeen inaysan gurmatirin ciidankii ay ku weerareen xerada Ceel Saliini. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in militariga Soomaaliya iska caabiyeen weerar ay ku soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONA ayaa lagu yiri ciidanka xoogga dalka ayaa iska caabiyey weerar argagixisada Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Ceel Saliini oo hoostaga Awdhiigle, waxaana cadowga Al-Shabaab halkaas ka soo gaaray khasaare fara badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale, wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA ayaa lagu daabacay sidan: sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyey in ciidanka ay jab xooggan gaarsiiyeen maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo isku dayay inay weerar arbushaada halkaasi ay ku qaadaan, waxaana halkaasi kaga soo gaaray dagaalamayaasha Al-Shabaab khasaare fara badan. Weerarkan oo ahaa mid abaabulan oo ay qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab islamarkaana ay ka fuliyeen deegaanka Ceel Saliini ayaa u muuqda mid ay ugu argudayeen dagaalamayaal Al-Shabaab bilowgii bishan looga laayay dagaal ka dhacay degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo tiradooda lagu sheegay in ka badan 60 dagaalame. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdu uu hoggaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Mareykanka si ay uga qayb galaan meertada 74 ee golaha guud ee qaramada midoobay. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu khudbad ka jeedin doono madashan kulminaysa hoggaamiyaasha caalamka, iyadoona meertada 74 ee qaramada midoobay lagu suntay dib u xoojinta dadaalada wadajirka ah ee lagu dabargoynayo saboolnimada, baahinta waxbarasho tayo leh, iyo ka hortagga dhibaatooyinka isbedelada cimilada ka dhasha. Wafdiga dowladda Soomaaliya ee ka qayb galaya meertadan ayaa kulamo duceedyo lagu xoojinayo xiriirka iyo iskaashiga la qaadan doonaan adigoo dalalka caalamka ay ka qayb galaya shirweynaha guud ee qaramada midoobay. Sida la sheegay, safarka madaxweyne Farmaajo ee dalka Mareykanka ayaa noqonaya midii ugu horeysay oo uu ku tago halkaasii tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. Kulamada hore ee qaramada midoobay ayaa waxaa aaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Ambassador Axmed Ciise Cawad, balse sanadkan ayaa waxaa aaday madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne ku xogeenka Puntland ayaa tababar u soo xiray ciidamo uu ku sheegay inay soo celin doonaan dhulka ka maqan Puntland. Umar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahintiisa noo haya. Ku xigeenka madaxweynaha maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaasho ay weelinayeen wasiirro, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan ciidamada amniga maamulka Puntland ayaa xerada 54 ee duleedka magaalada Garoowe waxa ay maanta kaga qayb galeen xaflad toobar loogu soo xirayay 250 askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada Puntland. Ciidankan ayaa dhowrkii bilood ee la soo dhaafay waxa ay ku tababaranayeen duleedka magaalada Garoowe, gaar ahaan xerada 54, waxaana halkaasi tababarka ku siinayay saraakiil ka tirsan ciidamada amniga maamulka Puntland. Axmed Cilmi Cismaan Karaasho ka hadlayay xafladda ciidamada tababarka loogu soo xirayay waxa uu goobta ka sheegay in xilligan wixii ka dambeeyay ay Puntland yeelatay ciidamo awood buuxda u leh inay soo celiyaan dhulka Puntland ka maqan. Axmed Karaasho ayaa hadalkan ku soo beegay iyadoo ay cirka isku shareertay xiisadda ka dhex taagan Puntland iyo Somaliland, taasi oo salka ku haysa sheegashada dhul ku yaalla gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaas oo ay Puntland iyo Somaliland gacan ku hayntiisu ay iska haystaan. Maanta farxad weyn bay inoo tahay inaan maanta halka kan ugu soo xidhno cuntubiya ka tirsan ciidamada Puntland ee daraawiishta, oo runtii muddo aan maxay tahay saa u badnayn halkan tababar ku qaadanayay, oo aad markhaati ka tihiin indhihiina ku aragteen tababaradii kala duwanaa, casharadii kala duwanaa ay qaateen ay ku soo bandhigeen halkan, oo aan runtii aan leeyahay
آد ياد بي ينوفر حد جلني سه غير بدلا نوفر حد جلني سه على وجب بدلا إن ون حنا سه وح وحن آد ياد وقفر حسن هاي هنا أنا أركه ورنتي أي إير راعده مناسبة دي كودة كودة أغسط وفرحاد وين نوع هيد وين أرقنا عيدا ماذا محايت الدراويشتا أما عيدا ماذا بولان يكتل الدوان وحاي سوام بردقين إنا ما أنت تمنا كغيب قلو آد ياد بانو قفر حسن هاي وحن نسليه هاي مرهدان صوار كي مناسبة دوها النوع عاسة عدوغي بودلاند رمتي يساقو أول بعض الحمو محايا يتوي كنا اللون يي أيام مانتا رير بولاند فرحاد ييني هدي نوركي مغنا يوحي عدوغي قدها يدبدا بكتشرة ينا يرحضا كتشا بيان باي مانتا آن ميسانحي وحن فريا تليها قود كوكن أحمد علمي عثمان كراش أيها هذا الكان كتشيذيي مناسبة عيدان كاللوغو سوحيريي وحاسة أوشاعة كقاذي حيلقان إن بنتلان أي كو كالسون تهي إن عيدا مدان إيا كو كلا إي دفاع بنتلان أي سوء إلينا إيان لولكا كمقان بنتلان إي سومالي لان أي شيغان أي سو سيدو كلا مدحوين كو حيغان كبنتلان أيا فري عيدا مدى دراويشتا بنتلان إن أي سيدك دك أح أي أدياريان حريي لوغو تلقالي تايانتا إيا توبركا عيدا مدى قلبك سيدة أي بنتلان وحانا تلابدا سيؤو كوشيغي إن ديارينتا حيروينكا أي قيبكا نقون أيسو تايادا عيدا مدى أمنيقا مامولكا بنتلان ciidan mada am Soomaaliya iskaga baxay saldhig ay ku lahayeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya ciidan ka tirsan am Soom gaar ahaan kuwa Djibouti ayaa saaki biniyay saldhig ay ku lahayeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan dadka deegaanka ayaa mar qura ku soo baraarugay ka bixitaanka ciidamada am Soom fariisimo ay ku lahayeen gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolkaas gudoomiyihii hore ee degmada Jalalaqsi Maxamed Abdulla Fido oo wareysiisay KNN isaga oo ku sugan degmada ayaa sheegay in ciidamo boolis ah la geeyay degmada Jalalaqsi kadibna ciidamada amniga ay isaga bixeen saldhigii ay ku lahaayeen degmada waxa uuna hadalkiisa inta ku daray in ciidamada amniga ay ka baxay gudaha degmada ay fariisimo ka sameysteen duleedka degmada ciidamada amniga waa jirtaa waa ka baxeen saldhigii kamida saldhigii badasheen waxa tagay ciidamo boolis oo loo soo toobaray degmada ay kamida tagay marka ciidamaduna waxay deganaayeen saldhigii boolis maradu saldhigii boolis ciidan hore u deganaayeen military ee booliskiina ee la keenay ee islaama deganaa karaan waa inay laba xero isbiris ay sameeyaan waa dhibaato hadda buuq oo ka jira in maynay soo gaari xadugaal oo hoosan wax la weydiin oo kulli dirta ciidankana la weydiiyo oo raadiyalka dhamaashado marka waxay u guureen aqbalashay kala beddelkoodii iyo xarooyinkoodii iyo macnaheedu isku shaqayn lahayn ayga hoos loo weydiin laakiin wax dhibaato buuq iyo geedii ka wada baxeen magaalada ma in ciidankii kala wareejinayno laba xero kala dejinayno in qaab kala jiro xadugaalimo hoos waa la weydiin laakiin wax dagaal iyo buuq iyo problem iyo magaalada ka wada baxeedu ma jiraan lix sano ka hor ciidamada amsoom gaar ahaan kuwa Djibouti ayaa dagaal adag oo ay la galeen al-shabaab kala wareegay degmada Jalalaqsi iyaga oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka ma jirta ilaa haatan wax war ah oo ka soo baxay taliska nabad ilaalinta ee amsoom ee ku aadan ka bixitaanka ciidamada ee ka bixeen gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan in ka badan 20 ruux ayaa ku geeriyootay kadib markii gaariga ay la socdeen uu ka dhacay border oo ku taala waqooyi galbeed ee dalka Pakistan warbaahinta dalka Pakistan ayaa sheegtay dadka ugu badan ee shilkaasi ku geeriyooday ay yihiin askar fasax ka labatay waxaana gaariga ku dulbooday border oo dhulka u jirta in ka badan 8000 oo fiid waxaana buurtaasi ku taala xuduuda u dhaxeysa gobolka Khyber Pakhtunkhwa iyo wilba Gilgit Baltistan afiyan u hadlay maamulka Gilgit ayaa la yiraahdo Faisullah Faaruq ayaa sheegay in diyaaradaha qumaatiga u kaca ay qaadiyaan oo ay ka qayb qaadanayaan oo gurmashada dadka dhaawacmay ku dhawaad 10 ruux oo qaba dhaawacyo kala duwan ayaa la geeyay xarumaha caafimaadka gobolka ugu dambeyntii xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa sheegay in haweenka dalka Iran loo ogolaaday
inay daawan karaan ciyaaraha oo ay aadi karaan garoomada. Madaxweynaha xiriirka FIFA Gianni Infantino ayaa sheegay in madaxda dalalka Iran uu kala hadlay in haweenka ay aadi karaan garoomada isla markaana ay daawan karaan ciyaaraha. Madaxweynuhu waxa uu sheegay ciyaarta ka dhacaysa bisha dambe magaalada Tehran ee ka tirsan Israa'il Arabka ciyaaraha adduunka ay haweenka tagi doonaan garoomada si ciyaarta u daawadaan. Bishii la soo dhaafay haweeney taageero ahayd ayaa isgubtay kadibna geeriyootay kadib markii loo diiday inay daawato ciyaar ka dhacaysay garoon ku taala magaalada Tehran.